nabadoonada iyo cid walba oo mareexaan anigoo wakiil ka ah in aanan annagu cidna la safnayn isaaqna aan gudub aanan ka gelin kuwa meelaha ka coocoole oo isaaq afnagaadaynayo oo magaca mareexaan sheeganayana isaaq uu ogaaday inaan raalli ka ahayn ayna yihiin dad caadaqaatayaal ah oo dhintay oo ay ku adeegtaan dani iyo axmed madoobe iyo xasan sheekh iyo mooryaanta marka isaaq intaasaan u sheegaya annagu dhexdhexaad baan ka nahay marka annaga nalablaynahayo hawiyana baabinayo meydkanagu yaallo ina cagta hadda waxaa u xiran 30 nin oo mareexaana u afduuban oo 2 sano u afduuban 200 oo nin bushilaabay oo dheer ku dilay 10 jeer baan la hadalnaa odayaash iyo wax garadka dhulbaantay waxay yiraahdeen waa sax in hal idin laayadeen dadka naga jubooyinka iyo gade iyo meel walba lagu leenayo mareexaan waxay yiraahdeen waa ku saxan yahay weligay ma arag wax ka hadlaya midka xun ka cad xaraar leeyahay arkay wax oo yiri waa ku faraxsanahay waxaan ogay ninka rafadhi media la baxay oo yiri waa ku faraxsanahay odayaashooda aragnay shuqul kuma lihin sabab marka aan anagu moose iyo isaa godob oo galno oo hadii aysan anaga cadawga noqonahay hawiya markuna leenahay oo dadka naga asqatan iyo shacabka naga galmudug iyo meel walba ku baabinayo oo dani aw lahaa in mareexaan habeerkii u dhibay ha togtay rulbahaanta waa ku faraxsanahay haddana waa ku faraxsan yahay haddii marka ay sidaa tahay haddaan waa inaan anaguna ugu yaraan dhexdhexaadka noqono haddii kale isaaq la safarna waxaan meelaha ka noocnoocleena ma ahan wax mareexaan madale shuqulna kuma leh laakiin dhulbahantee hadda ma arkaysa gurigiisa lagu soo duulay qof kale gurigiisa haddii lagu soo duulo waa laga khaldan yahay international law iyo shareeca labadaba qof walbana waa sidaasi adduunka qodobkaas isaga laascaanood xabadda ka dhacaysa gurigeyga ii dhaaf hadday dhaheen dhulbaante way ku saxan yihiin laakiin ma arkayse mas-uuliyadda dadkii koonfurta soomaaliya oo digliyo mirifle u badnaa laga soo tarxiilay laascaanood yaa qaadaaya taasi iyadana ilan dad baa guryooda laga barakiciyey la dhacay manii la boobay qaar baa dhintay mas-uuliyaddaasi yaa iska le ma waxaa qaadaaya muuse biixi iyo somalilan isaaq si kale mise waxaa qaadaaya dhulbahante dhulbahante macnihii shaqo kuma lahan miyaa mise shaquu ku leeyay adiga aragtidaada maxay tahay waxaa mas-uuliyadda qaadahaya oo iska leh nimanka garowga fadhiya oo budland oo rabay siyaasad inay u adeegsadaan oo ka dhiga laynta ay ku hayaan magaalada la yidhaahdo garowga iyo magaalada la yidhaahdo boosaaso taka raxawen ugu dugan tahay wax allaale iyo waxay ahaayeen hanti ahaana waa la dhaca konta waxaa la leynahayo 30 sana la baabinahayo weliga wax ka hadlay ma aragta waxay rabeen inay international xataa habargirti ku leynaysay galmudug meesha la yidhaahdo ku leynaysay raxaweyn waa siyaasad loo soo diray oo garowa laga soo diray oo laga dhigaya mid international ah oo raxaweyn bedelkeeda uu yahay xalaal si ayaga colays uga degmay ilaa iyaga lalaha dadka raxaweyninka laaya lalahaa moogta marka si aan ayaga keligood loo eedayn bay waxay rabeen international inay ka dhigaan codkana ay ka ahaan raxaweyn oo yidhaahdaan annaga ayn soo dhaweynay garowe iyo gaalkacyo iyo bartinle waxay ka samaysteen teendhooyin waxay lahaayeen markii dadkii gaalaa sacaano laga soo barakiciyey baan soo dhaweynayna siyaasad baa loo gadan lahaa ninka la yidhahda muuse biixina wuu ku jiraa dembiga shabaq buu ku dhacay amarka waa loo geeyey wuuna aqbalay waxaana loogu sheekeeyey dad laascaano lagu dilo oo wax dilo aan la aqoon oo dadkii deegaanka ahaa ah oo dhulbahanto keliya ah oo dadka soomaaliland u shaqaynayay oo la qarinhaya cidda disha aan la ogolayn haata in la sheego ayaa meesha lagu laayay haddana waxaa layidhi mas-uuliyadda meel loo saar mas-uuliyadda meel loo saar marka la yidhina waxaa lagu soo hoosgabaday raxanweyn baa dadkan dhibaataysa waa arrin siyaasadeed oo ninkan danina uu rabay inuu xildhibaanada ku kasbado digal iyo marifle dhulbahantana lagu khalday dhulbahantana ay ogaayeen ninka la yidhahdo muuse biixina lagu khalday tusaalaha yar waxaan ku siinayaa haddii la rabo isaaq hadday rabaan inay soo tarxiilaan digal iyo marifle ama raxaweyn burac ay kasoo tarxiil lahaayeen berberay kasoo tarxiil lahaayeen hargeysa iyo meelaha kaloo degayin bay kasoo tarxiil lahaayeen waay meeshaan sababta waa arrin shirqool ah oo la dhigay shirqoolkiin ilaa hadduu socdaa dhulbahantee maalinta dadka tartarxiilahayay sidaan maxay u dagaalami waayeen maarata wax u dagaalamaya sidaan ma jirto kuwana meelaha ka noonoo dheeraan waxay iska dhigaan limada iyo xaaska laga yaabaa shaqsi dhulbahantaha inuusan raalli ka ahayn oo hadda dadku isku wada nooc maaha laakiinse majoorati ahaan dhulbahantee way ka sinaayeen hawshaan wayn rabeen mana ka dagaalamin hadday ka dagaalami lahaayeenna waxaan ma dhaceen laakiin hadda waxay leeyihiin anagu kuwana waxay istaan ahayn ma ka hadli karin markii raxaweyn lasoo tarxiilayay
qaarna macnihi way ka xumaayeen oo istuudiyay ka hadleen sida axmed nin ay dhahaan oo ingiriiska naga soo wacay uu yiri dhulbahante eedan isagay dusha ka saaran tahay maxaa yeelay dadkan waxay magan u ahaayeen marti u ahaayeen dhulbahante guryooda lagala baxay marka macnihi laakiin iyagu hadda waxay leeyihiin yaa naloo qabanina eedaasi ma lihiin waa nala haystay ma hadli karin annaga saasay dhahayaan waxa weeye iyagu dembiga way leeyihiin way ogaayeen hawsha say ku ogaayeen ma macnii dhulbahantaha qaybna la jidhay muusabixii qaybna la jidhay garowe nimanka xilligii farmaajo madaxweynaha ahaa nimankan garowe jooga iyo nimankan jooga sargeyso oo isaaq waxay lahaayeen xiriir iyo xulufays bay lahaayeen dani waa kii u doodahayay isaaq dani waa kii u doodahayay isaaq danta lagana ahaana waxay ahayd maadaama xasan asiyad iyo colaad xun ay dhex taala digir iyo marifle iyo mateerteen ama nimanka garowe jooga baa waxaa la yiri warsee ku kasbanaa xanweyn iyo digir iyo marifle oo codkooda ku helnaa doorashada ha tusaalan cadna waxaa kuu ah oo caddaynteeda kuu ah buurmadowbutinle iyo meesha ha siyaasad baa laga lahaa meesha marka waxa weeye nimankan ugaadhiyahan la leeyahay ee garowa fadhiya ayaa loo soo dhiibay miya markaas kadib waxay u geeyeen jaamac siyaad jaamac siyaadna waxay u geeyeen muuse bixi marka tarxiilka saasuu ku yimaada miya maya anigu jaamac siyaad iyo waryaha mindadiima laakiinse waxaan ku sheegayaa niman dhulbahante ah oo la shaqeeya garowe oo qabiil walba lahoo dhulbahante ah iyo kuwo la shaqeeya somaliland oo ku xiran muuse biixi iyo in ay hawshan ka wada shaqeeyeen danta lagala ahaana ay saas tahay guurimudo xataa wuxuu ololeynahaye dani iyo nimankan kale khayra iyo nimankaas ololeynahay marka waxay ahayd arrin siyaasadeed bay bahashu ahay guurmadowkasoo degay ma arkayse macnihi kadibna baydhaba u gudbay lacag uu dhiibay annaga dhanka iyaga raalli garayn uu yiri markaasi doorasha bilaaban rabtay codad waxa loo socdo dhan waxay ahaayeen sida luu kasban lahaa xildhibaanada digniaasi waa ka hadalnay in tarxiilkan garowa uu ka yimaaday muuse biixi hargeysa uu tegay markaasi kadib dhulbahantaha labada dhinac ku jira ma arkaysa macnihi labadaba ay wadeen kadibna dadka sidaasi lagu tarxiilay life aan u sheegayna muuqaaladeena way yaallaan doorashada ayaa loola waa dareemaysiin de waa dareemaysiin madaxaas baa dareemaysiin xaggeed ku aragtay majeerteen iyo maxaa la yidhaahdaa nimanka garowa jooga oo soo dhaweynaya digid iyo mariflo oo teendhooyin iyo macnihi majeerteenka iyo waxay bannaanbaxyay dhigeen waxay leeyihiin yaa daarooday laascanood ha loo gurmado marayada u taallaa laakiin si ay timaado hadafka dhulbahanta ee ah dhulkooda in lagu haysto calanka bluugan ay u dagaalamayaan soo ma dhaawacayso oo hadda macnihi somalilan maamul ahaan bay noogu itaal sheegatay laleeyahay oo qaarkood isaaqu ay ka soo horjeedaan muuse bixi hadhow haddii daaroodow la yidhaahdo intana inay noqoto dirow markaas kadib bahashii faraha ay ka baxdo geellay siduu rabay ay noqoto oo iri somaaladii macnihi aan ka digaynay shaqadeedu ay taabo gasho horta arrimahan siyaasad baa looga dan leeyahay waddanka waa la haystaa xasan sheekh maxamuud iyo waxaa lagu leeyahay daarood iyo dir iyo ma jiraan dad baa ku shaqaysanahaya
حتى على سنقلها الله علن كان بلوكا يا شيخ وين كان يوحوا لوك برايا حسن شيخ محمود انا ربانتي وحي قبل على كاهي اي ربانتي هديس اجن حي امك يمشي يدعو عيق يمحبس لك اي دفكه بلا بابين ايو اي هديس اي دين وقف حسن دي انا تو وقف حسن لكن وحي وشيغا يا رب تمرك اكا هو رب تمرك اسمع غير ميدك مريحان بان كفر حسن ila hayi wuxuu yahay inta ka hadla nimanka leeyahay hor fadhi miidii aniga ma kala shaqeeyaa ninka la baxay sareeban haashi in jineeyasiin ku la baxay baan inta irtoos la hadlay 2020 gi bay waxay dhihiin waa okay xamidooba dhibaatada dadku ma hayo een meel kale yaad ii sheeg een meesha asaga iskale asagaana ka tariya een waa okay miidii inta ir war hebel iyo qabdaanigi baa la yanaaya oo bada maan kasta lagu tuuraaya oo wariyaha nigi baa cagaf cagaf la gelinaya oo dadkanigi baa la baabinaya oo meedki cawramale baa waran oo cid walba waa la baabiyay war waxaan iyo islaanimo ma aha Soomaaliyeen ma aha laga hadlay intaan ku iri bay waxay igu yiraahdeen waa sax een ahmed madobe wax dhibaato oo cid ku haya male deegaankiisii buu joogaa asaga aan da meesha iskale waxa sheegaysin ma jiraan waxa ad ku leedihiin kasbaayeen ma leh noocaas ila hadlay sabab marka anigu aan dul baxantay maanta u garab istaagnimanka saas ila hadlay oo hor fadhi miidiyana kala baxay saas ila hadleen sabab aan maanta u garab istaago maba i taalo way hadda dagaalka waxa kala u sheega waxa kala isleeda dagaalkan uu ku dhamaan doona ra'yigaaga hadda fiiri hadda kuwan een waxay horta gadaal kaa ku dhamaan doona een ayaamo wala sitiraya nimankan Soomaaliland meelaha dhulbaantu degan yahay een hadii lagu soo weeraro way sabab bixi doonaan een arinta laakiin siyaasada saxda ah oo Muqdisho taala iyo mid qaramada midoobay taala iyo mid taala igad iyo meel walba waa in lagu soo celiyo Soomaaliland gacanta een gacanta meesha liya la saacana waa in Soomaaliland lagu soo celiyo Xasan Sheekh aqoonsan mahayo wax yar meel rasmi ugu hakii macnaheedu mar walba la sacaanood in gacanta Soomaaliland lagu soo celiyo ama Soomaaliland aqoonsi wala aqoonsade hal yiraado ama Soomaaliland maamul goboleed way hal yiraado midda siyaasadda ugu dambeysay socoto waa taas oo ma ha siyaasadda ugu dambeysay socoto waa sidaas way waan soo galnay waxaan sheegnay geel safarkiisii Muqdisho wuxuu rabay Xamse inuu la kulmo Aadan Madobe iyo Xasan Sheekh oo ku yiraado Soomaaliland si hoose loo aqoonsado afkana aan ka dhahno waa maamul goboleed isagoo u dan leeyahay arintan la sacaanood in lagu dajiyo oo la sacaanood maamul goboleed ka tirsan Soomaaliland umada in loo sheego calanka Soomaaliyana Soomaaliland way qaadatay in loo sheego marka kadibna macnaheey baasha ama la gooyo marka ma moodaa codsigii geelo uu markay say yiri anaa dhexdhexaadinaya iyo waxa socda iyo sida aan sheegayn inay iskeenayso marka ugu dambeysay isjiijid kadib haye maamul goboleed waaye ama dowlad gooniya waaye wixii la doonaa la yiraado in la yiraado state kan wuxuu ka mid yahay Soomaaliland ha taa dhigtay wey Alla ilaahay waa meesheeda dhigtay waxa wey ma maqlaysaa aad baan ku maqlaaya ani taasan ogaa ha wasjiid horta ayaamahan hadda dagaalo culus ma sameynayaan isla ku meelaha waa sabab baxayaan baantu ay degan yihiin hadii lagu sawiro hadii kale iska joogayaan midda sida gacantooda lagu socelinayaa waxa weeye mar hadii aan la dhulbaantay state loo aqoonsanayn dhaqaalaha 100 milyan oo maalin walba maamulada loo qaybinayaan ay ka qatan yihiin mashaariicda iyo horumarada ay ka qatan yihiin haddii dadku waa dad bilaa aadan oo nafku jirtee markay gaajoodaan way ka dhumanayaan marka kala dhuntaana waa laga faa'iideysanaya waxa la yeelay dawana ku haya dhaqaalaha ku haya lacagna ku haya kaalay bay leeyihiin cidihii waa la kala saxadaya nabadoonadii waa la kala saxadaya after 2 years ama 1 year markay ugu badato way laba sano gaaraysa isla wadadaas anagoo ku jirna Soomaaliland laba jeer ay hadashay waxay tiri argixisan la dagaalamayna haddana saacadii ugu dambeeyay way bedeshay oo waxay tiri markaysa anaga Puntland baan ishayna marka Puntland baan ishayna hadalkaan ugu dambeeyay oo Puntland maanta warqad ay soo saaray leedahay yaan la nabin shaqo kuma lihin ma moodaa macnaheey siyaasiyan anaga oo hadlayna shaxda tan hadda aan ka hadlayn inay tahay mar hadii dagaalka Puntland iyo Soomaaliland u dhaxeeyaa la yiraado in markaysa anaga xuduudayadan u soconaa
ay baasha ku soo macnaheey biyo shubmayso mar walba la saanood Soomaaliland la rabo in markayse lagu daro ma mooda dagaalka dhankaas in loo raayo waaba tabtaasba een dagaalkan waxa la rabaa in laga dhigo mid u dhaxeeya Soomaaliland iyo Puntland si Soomaaliland xuduudda loo keeno dani baan ka shaqeynayaa dani warqad buu wuxuu u qoray Xasan Sheekh oo wuxuu yiri een wax taageero ah uma muujin karto waana dhaxaad ka noqota arinta Soomaaliland haddii aan ku sheegayo dani baa u qoray oo ku yiri Xasan Sheekh dhaxaad ka noqo kana baxawshaas hadii kale waa inaad een dadka hadalka hadda aan ku hadlayno riyay la tahay beenay la tahay ina xayawaan nahay u maleeyaa laakiin siyaasadda dhabta waa taa Soomaan maxay yahay hadalka Soomaaliland laga fahmi kara iyo shirka Villa Somalia iyo diyaaradda taagan airport-ka Djibouti u socda Xasan Sheekh macnii Soomaaliland inay tiraad argixiso hadana inay balaanka bedesho Puntland anaga isaysana hadhow marka Puntland iyo Soomaaliland ba isaysta warku dhayn haddii inta la raba inta la raba waa waa inta si ka dhaw baad loo halgankeeda Soomaan ha rubaanta way fahmeen siyaasad fiican bay la yimaadeen waxay ilaaleen Soomaaliland shaqo kuma lihin Puntland shaqo kuma lihin laakiin mudaharaadyada ay Puntland daarado la leeyahay macnii soo macnii halganka dhulbaanta soo khaldimayso waa khaldaysan maahan waa wax la isloog yahay een haddadaas marka mudaharaadyadan Puntland ka dhacay daarado la leeyahay macneedu maan in loogu heelinayo miya dhulbaanta qadeedis ilaahay baa kuuda oo ma oo dhulbaanta ciidan bay uga baahan yihiin nimanka la yiraahdo majeerteen dhulbaanta majeerteen Maxamed Saleeman kama yira kama Maxamed Saleeman hayda majeerteen oo dhan bay ka badan yihiin ama leegiin yira majeerteen marka ay ha dhulbaanta Umar baahna een ciid oo baahna ciidan ee waxay u baahan yihiin een dhaqaalo iyo logistics macnaheey barnaamijyada shan iyo toban sano maxaa loogu barnaamijhi waayay halo daarodo halo kismaayo halo garbaharre maxaa loo dhiibay 15 sano naw hadda maxaa ku soo baxay waa garanaysaa hadda anigu waxan ku leeyahay hadda soo kuma dhihin inay baa warqad u qoray Xasan Sheekh oo yiraahdo intaa dhaxaad ka noqo een inay runtahay waxaad ku ogaanaysaan Axmed Madobe markii taangiga Kenya lagu keenay nimankan Puntland waxa yiraahdeen hadii aan Axmed Madobe la aqoonsan anagu federaalka xariirka ma jacno نعم وحال لو خصبي حسن شيخ محمود انه احمد مدوبه اقوصده فرماجنا انه اقوصده با لو خصبا اروا كاسه دري هي يراهدو حريق كان كو جري مانا ولا حلينو حسن شيخ الا اب ستيل هو اقوصتي خاتمه ما دحايو اه وحالنا كغرانيسا ارينتا ايغو اي ريبن waxay ahayd inay hawsha ka dhigan Somaliland iyo Puntland waxa u dhaxeeyo oo dispute baahanta noqdo oo la baabiyo kadib dhulbaanta waa fahmeen waxay yiraahdeen labada qolaba waa ka madax bannaanaya state baan la laakiin taasba marka waxay keentay isla dhulbaanta qayb ka mid ah iyo macnihii kuwan Puntland ayaa waxay rabaan daarado inay dhahan iyagoo qadiyada dhulbaanta fashilinaya ma waa jiraana dad maartay raba inay wax fashiliyaan oo tuug adiga ka dhashay lama waayo oo wax ka fashiliyeen marka waxa weeye een hawshan waxa la sabay in laga dhigo Soomaaliland iyo Puntland oo dispute dhulbaanta ahaado la isku haysto markay fahmeen dhulbaanta haddii Soomaaliland iyo Puntland ay isaysato dispute